Masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadanka gobolka Tuudhar ayaa waxay deeq xoolo nool ay gaarsiyeen jeelka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Burco. Masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadanka gobolka Tuudhar ayaa ka xogow warmay deeqdaasi iyo waxay daarantahay ujeedadeedu. Waxaan ku wareejinaynaa arri aan ugu deeqnay xabsiga magaalada Burco, waxaan ku wareejin doonaa insha Allah taliyaha qaybta asluubta maxaa Cabdillaahi indha deero see runtiya waxaan u bedelay un kaambeynkii iyo isu soo bixii inaanu maanta dayarta lagu quudiyo. Maanta waa tahay maalintii shanaad ee xisbiga wadan uu lahaa ololaha. Wuxuu xisbiga u bedelay ololihiisii khayri inuu u qaybiyo dadka danyarta ah iyo jeelka iyo dhakhtarka weyn, inuu u qaybiyo xoolo iyo raashin. Waxaan xisbiga wadani ka gudoomay 10 neef oo ari ah oo ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiga Burco, anigoo ah taliyaha qaybta ciidanka isluubta gobolka Togdheer. Waxaanan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idiin geliyo. Isbihaan maanta karana in aanu u bedelno ololihii caawinta dadka cusbitaalada IDV-yada agoomaha iyo haddii la kariyay bulshada wixii kale jilicsan inaan wax gaarsiin karno. Maanta waa 24 waxa xisbiga wadani na gudoonsiiyey xoolo nool oo tiradu ay tahay 10, taasoo ay uga dan leeyihiin maalintooda walaal ay ku bedesheen inay ummadooda tabaalaysan ku quudiyaan. Waxaan leenahay waan ka gudoonay jasaaka Allahu khayran jazaa meesha ka hoos saartay inay Ilaahay ku bedelo maxay talee khayr ay ku bedelo. Hadda waxaan joognaa xaruntii agoomaha ee Cumar bin Khadaab. Waxaan maanta xisbi ahaan aan u lahayn ololihii waa wareegii shanaad ama maalintii shanaad. Waxaan u bedelnay inaanu maanta arrin khayri ah gelinno halkii ololaha iyo soo bux uu dhici jiray. Waanu is leenahay dadka jilicsan iyo masaakiinta xoolo aad ku wareejin jirteen ama aad ku gelin jirteen ololaha inaanu ku bedelno qaabka khayriga ah halkan iyo laba meelood kaleba waxaan kusoo wareejinay ari dhakhtarka weyn iyo jeelka iyo iskuulka agoomaha oomudan in markasta si gaara loo eego ayaanu ugu talagalay haba koobnaadaane wixii aan anugu awoodi karno inaanu siino. Khayriyadda waxaanu ku bedelnay maalin khayri ah, waanu ku talagalnay dadka jilicsan iyo dadka wax tabanaya hadday tahay xagga caafimaadka, dhibirka, xagga waxbarashada iyo agoomaha ayuu xisbiga wadani maanta qorsheeyey inuu wax siiyo haddii ay beedmo. Run ahaantiina horena inagaan kaambeyn ku jirin iyo annagoo ku jirnaba labadaba waan u taaganahay iyo annagoo xukuumad noqonay insha Allah. Maanta waxay ahayd maalintii shanaad ee ololaha asxaabta. Ruhaantii maanta anagu waxa nagu talagalay wareegi iyo magaalo la wareegay iyo magaalada dhexmara toona waan iska deynay. Waxaanu ku bedelay inaanu arrin khayri ah ka dhigno oo dadka tabaalaysan ee ku jira cusbitaalada iyo kuwa tabaalaysan ee degan meelaha IDBC-da ama qaxoontiyada iyo caruurta agoomaha ee aan waalidka lahayn ku jirta xarunta agoomaha ee Burco inaanu siino deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashimo. Dadka cusbitaalada iyo dadka jilicsan ee joogaan inay ololahooda u bedelaan oo xoogga saaraan ayaa muhiim ah. Maanta waxaan kaga gudoomaynaa xisbiga wadani 9 neef oo ari ah ayaan kaga gudoomaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, khayr Allah idinka siiyo, waxaa socotaana Allah idin siiyo. Waxaa la idinku duceynaa maalmaha maanta waxaa u jeceshahay in helee, de helaanu idin leenahay insha Allahu tacaala.